ciidamada xooga dalka soomaaliyeed ayaa si buuxda ula wareegay magaalada ceeldheer ee gobolka galguduud taasi oo muddo dheer ay ka talinayeen dagaalyahaanada al-shabaab waerarkii ugu dambeeyaee naga soo gaaray ceeldheer ayaa tilmaamaya in haatan ay ciidanka xooga dalka soomaaliyeed ay gebi ahaanba si buuxda ula wareegeen magaaladaasi sidoo kalena dowlada soomaaliya ayaa dhankeeda shaacisay in gacan ku haynta ceeldheer ay si buuxda u maamulayaan waxaana wasiirka gaashaadhiga ee xukumada federaalk ee soomaaliya uu shaaciyey in magaaladaasi ay la wareegeen magaalada ceeldheer ee gobolka galgaduud ayaa ahayd magaalooyinka ay dagaalyahanada al-shabaab ku xooganaayeen in mudo ahna ay ka ariminae <imitation> sidoo kale gacanta al-shabaab ka baxay magaalooyin iyo deegaano badan oo ka tirsan gobolkaasi shalay ayay ahayd markii al-shabaab laga qabsaday magaalada galcad iyo weliba magaalada xarar dheere oo ka kala tirsan galguduud iyo mudug